Wadayaasha iyo waxgaradka bariga gobolka Saaxil ayaa maayirkan magaalada Berbere rally gelin ka siiyay eeda ay u soo jeediyeen odayaal ka soo jeeda deegaanka bariga gobolka Togdheer iyo Sanaag. Eedahaas ay maayirkan magaalada Berbere odayaashaasi hore kula xiriirinayeen dhalinyaro reer Sanaag ah oo lagu xiray magaalada Berbere, waxaana odayaashan sheegay inaan xadhiga dhalinyaradaasi maayirkan magaalada Berbere aanu amrin ee meelo kale amarka laga soo bixiyay. Waxayna sheegeen in xilligan dhalinyaradaasi xorriyadoodii loo soo celiyey, sidaasina ay kaga ambabaxeen magaalada Berbere. Odayaashan iyo waxgaradkani waxay si gaar ah ugu mahadnaqeen sheegan arrintaasi kala shaqeeyay sidii dhalinyarada Lucy loo sii deyn la arrintaasina loo dhameyn lahaa. Gudoomiyaha gobolka Saaxil maayirka magaalada Berbere, xogayaha fulinta dowladda hoose, maareeyaha hay'adda beeyada iyo faaleenka, arrin gobolka ka dhacday oo markii hore yare qaab xumayd, laakiin aanu dhammaynay annaga iyo madaxda gobolka ilaahayna lagu guuleeyo si ofishalo noogu dhammaatay, waxa weeyaan karaamo iyo xushmad mudan oo wanaagsan gudoomiyaha gobolka Bare Saabka, maayirka magaalada Cabdi Walaaleeye, waxa weeyaan anigu Cabdishakuur bay lahaa Cabdi Walaaleeye aan lahdaa, waxa weeyaan dhammaan waxaan nuu sheegaynaa dadkii gobollada kale ka hadlayay in hawshaasi ay dhammaatay. Saasoo hawshii shaqaaqad ahayd ee ka dhacday magaalada Berbere si fiican noola dhameeyey haddaanu nahay odayaasha bariga Berbere, sababtoo ah haddaan iyagu dan nala dhammayn waxaanba dhammaateen, haddaan iyagu waxnala waajin waxaanba wanaagsanaadeen. Waxaanu haddaanu nahay odayaasha bariga Berbere, aanu haddii beedmahayo raaligelin ka bixinaynaa. Hadal ka soo yeedhay miidiyaha oo xogmogeel haddii maayadi saaxiibada ee gobollada kale jooga reerka ah ay haddii maa yidhaahdeen oo ay haddii maayo maayirka Berbere ay ku dureen annaga xog joogtahayna annaga gobolkana, maayirku haddii beedmaya hawshan waxqabad mooyaane wax dhibaataa kama geysan. Hawshaa raaligelimoon ka bixinaynaa haddaan nahay odayaasha bariga Berbere. Aad baan uga raaligelinaa haddii maayo maayirka, hawshaasina si fiican bay u dhammaatay. Dee wixii dhacana waa la xalilayaa, waxaan arrinkaasuna saasi ku dhayaa waa la dhameeyaa, arrinkii nabadgelyo ku dhammaaday. Tolkeena waxaanu leenahay soo hadlaya, dee haddii Alla yidhaahdo idinna, dee arrinkii nabadgelyo iyo wanaag buu ku dhammaaday, sidaa kaga warqaba. Xoogaygii dhacay inay dhammaadeen ayna dhammeeyeen waayeelka beesha iyo madaxda gobolka iyo tadegmadaba. Runtii way dhammaatay, si sharaf leh bay noogu dhammaatay, si aad iyo aad wanaagsan bay noogu dhammaatay, si waxaan baanu sugu afkaranay. Hadlay gobollada qaar ka hadleen, waxaan u sheegaynaa walaalahayo in hawshaasi dhammaatay oo wanaag ku dhammaatay, oo aan yacni aan leekoley anana waayeel baan ahayno, dee hawshu maan u taagnay. Marka anaan wax dhibaata ka halin, aanu dhammaystiray ayaan u sheegaynaa. Inta aanu doonanay TV-ga nagu kaliftayna waxay ahayd inaanu intaa shaacintaa sameyno. Maayirka kolley waa la yartaa taabtay arrintaas. Kolley maayirka sidaa dee anagu xogaal ku nahay waa ka ceeblaayay arrintaasna saasan ku gebagabeynay. Buurinayna uun diin nabadgelyadeena ilaaliyaan waa minidiin. Marka kolley tani iyadu halkaas ku dhammaatay sidaa la sheegay, cid kastoo la tuhmayey sidii dadkii loo tuhmayey ama si dadka qaar ay wax saareen, waxaan u malaynayaa sidaa ay odayaashu caddeeyeen shuqul kuma ay ahayn wax uun meel dhexe ka qarxay, si ay ahaydna waxay ahaydnaba haddeer iska dhammaaday uun bay ahayd. Waxaanu ka hadlaynaa shaqaaqo yaroo ka dhacday magaalada Berbere oo inamo dhalinyaro oo la xidhay. Waxaan u sheegaynaa ummadda in arrintaasu dhammaatay. Dadkii aada u dhegeystay u dhegtaagayay arrintaasu way dhammaatay, si nabadgelyo ahbayna ku dhammaatay. Waxaana nagala shaqeeyey Bare Saabka iyo taliya qeybeedka, dhammaanba madaxda gobolku si fiican bay noogala shaqeeyeen, si nabadgelyo ahbayna ku dhammaatay. Star TV Berbere.